muraasabadan ay soo qabanqaabisay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiije Maxamed Diiriye ayaa waxaa looga hadlayay siyaasadda dhalinyarada qaran ee dowladda Soomaaliya ay ka leedahay iyo qaabka uu jeheleed munaasabad ayaa waxaa joogay mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee GOS la taliyaal dhanka sharciga ah wasiir ku xigeenka wasaaradda iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa ka dhex muuqanayay fanaaniinta hawlada danan oo heeso baraarujina dhalinyarada Soomaaliyeed u soo jeedinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye ayaa ugu dambeyn saxaafadda la hadashay waxayna soo hadal qaaday dhismaha doorka siyaasadda dhalinyarada qaran iyo mashruucan ay maanta daaha ka qaaday sidoo kale wasiirada ayaa waxay u mahadcelisay dhammaan telefishinada iyo idaacadaha ka qayb qaatay tabinta tartankii maamul goboleedyada oo dhabaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayna ku guuleysatay ciyaartoyda mataleysay xulka Jubbaland waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto iyadana tartan shirweynihii qaran oo ay kala shaqeeyeen ururo madaxa bannaan iyo dalladaha oo noo ahaa task force-kii waday hawsha sidoo kale kooxdii media-ha oo ayagana nagala shaqeeyey haddii aan isku soo duubo guud ahaan dadka howlaha isbaaxadda weyna nagala soo qabtay waxay gaarayaan aan codsanay aan warsanay oo aan mid mid ula hadalnay oo aan koox koox ula hadalnay oo aan gruub gruub meelaha ay ka tirsan yihiin ula wadaagnay waan dareensaneen in howl aada u baaxad weyn nagu soo socoto wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa birihii dambe waxa ay waday dardar ku aadan qaabka loo horumarin lahaa ciyaaraha dalka cabdirashiid sadeere telefishinka caalamiga ee star tv magaalada muqdisho